amniga dawladda Soomaaliya ayaa dhawaanahan lagu eedeynayay inay sorta ku sameeyaan siyaasiyiinta iyo waxgaradka Soomaaliyeed ee shirarka iyo kulamada gaar-gaarka ah ku qabsada hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho. Dawladda federaalka Soomaaliya ayaana beelisay wararkaasi. Afhayeenka wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdi Kaamil Macalin Shukri ayaa sheegay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay xaq u leeyihiin soo bandhigida afkaartooda, ujeedkuna uu yahay inay soo wargeliyaan hay'adaha ku shaqada leh amniga si loo adkeeyo ammaankooda, laguna hadlaynin kaliya ilaalada hoteelada ay ku qabsanayaan shirarka. In muwaadinka Soomaaliyeed uu cabiri karo fikirkiisa, in muwaadinka Soomaaliyeed uu qabsan karo shir, in kulan la qaban karo, intuba waxaan u caddaynaynaa ka wasaarad ahaan annaga inaan hor istaagin in la cabiro codka, in la cabiro qofka fikirkiisa inuu cabiro, in shirar la isugu yimaado intuu wasaaraddu mana hor istaagin. Waxaan rabnaa inaan caddayno oon qeexno wixii ku qornaa waraaqdaasi iyo qaabkay u qornayd. Waxyaabaha aan rabno waxaa waaye, maadaama wasaaradda amnigu iyo laamaha ammaanka welibana ay aad ula socdaan ama ay ogyihiin rabitaanka iyo damaca cadowga ku jiro. Dhanka kale, wakiilka warfaafinta ee wasaaradda amniga ayaa xusay in kulamadaasi inta badan ay ka qayb galaan xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan labada gole ee dowladda iyo mas-uuliyiin kale, sidaas darteedana ay hay'adaha ammaanka ay ku qasban yihiin inay ka warqabaan dhaqdhaqaaqyada hoteelada Muqdisho. Kulamada lagu qabanayo in amniga la sugo bis, intaas waaye hadaf kale oo leeyahay ma lahan, balse waxaan ku dhahay hoteeladii ayaa waxaad u malaysaa inaysan aad ugu carbisnayn ama ay u arkaan inay siyaabo kale tahay ayaa laga yaabaa in u qaateen. Bis waxa waa in la soo ogeysiiyo oo la dhaho meeshaasi dad kulana isugu imaanayo, dad madaxa isugu imaanayso, arrin sidaas ka jirto adduunkan waa ka jirtaa, dowlad kastana way ka jirtaa, inay xaqiijiso amniga meeshaas ayaa loogu talagalay. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku sugan Muqdisho ayaa kulamo wada tashi ah waxa ay la sameeyaan waxgaradka iyo shacabka Soomaaliyeed iyagoo ku qabsada hoteelada Muqdisho iyo goobo kale. أمين عثمان حسن، صومالي كيبل، مقدشو.